intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa tabinteena baahinta caawa ee telefishinka RTN. Haatan ku soo dhawaada qodobadaas aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo ka soo gudbay markii ugu horreysay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa warkan soo diray wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir Nuur. Muddo sannado ayay ku qaadatay golayaasha baarlamaanka ansixinta xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay hore u diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Golayaasha ayaa isbeddel ku sameeyey qodobo ku jiray, ugu dambeenna waa ay ansixiyeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay si uu u noqdo xeerkan mid sharci ah. Munaasabadan oo loo qabtay madaxtooyada waxaa goobjoog ah wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoomiyaha gobolka iyo ganacsato Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa madaxda sare dalka u soo jeediyey kahor inta aan qofka xil loo magacaabin in la hubiyo xoolihiisa si looga fogaado musuqmaasuqa. Dadna dadkii xilka loogu dhiibayna hantidii inay u gurguurtaan oo idaara ku dhistaan ma u fiirsateen xilliga xilka loo dhiibiyey xilliga idaaraha dhistaan si ay isugu dhowiyeen ma u fiirsateen? Horta waa dhibaato, waraa la xisaabtamo. Ninkan markii jago loo dhiibay ha la yidhaahdo keen xoolahaaga, horta maxaad hadda haysataa? Sayid Cumar baa sidaa bilaabay, min ayna laka hadaaba, xageed ka keentay kan? Kolkay jagada aan kuu dhiibanayso inta run maahayn xoolahaaga. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlay muhiimadda dhaqangalka sharcigan ayaa sheegay in dowladda ay ku hoolan tahay siyaasad cad oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Waxaa loo haray siyaasadii guud oo lagula dagaalamayay musuqmaasuqa guddigaasna ka shaqaynayay. Siyaasadaas guud wasaaradda waa diyaarisay, waxay kala wadatashay, kala samaysay hay-adaha dowladda oo xeer ilaalinta ay ka mid tahay handadhoorku ka mid yahay xisaabiyaha guud ay ka mid yihiin, wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay, booliska ay ka mid yihiin. Marka siyaasadaas way socotaa. Waxaa kale socdo wacyigelin ballaaran inay wado wasaaraddu si dadkii loo gaarsiiyo cudurkan in la baabiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii uu saxiixay sharcigan jeediyey khudbad kooban oo kaga hadlay muhiimadda dalka u leeyahay dhaqangelinta xeerkan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la beddelo dhaqanka xatooyada iyo sida dadka u fikiraan ee ah in qofka musuqmaasuqa sameynaya uusan u arag in dalka, diinta iyo dadka uusan dembi ka gelin. Dowlad wanaagu waxa ugu horreeya cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay hallaysan tahay ama dhibaatadu ay ka socoto, booliisku ma shaqayn karo, hay-adihii amniga ma shaqayn karaan, maxaa yeelay waxay soo qabtaan meeshii la keenayo. Haddii aysan sax ahayn oo ay qayb ka yihiin dhibka, booliisku wuxuu leeyahay marka adigana danahaaga ka qabsa marka, iyo qolooyinka CID-da iyo ninka jidka taagan oo canshuurta aruurinaya. Marka dowlad wanaagu waxay tahay wax dowladda laga rabo. Waan ku khasbannahay inaan hagaajino level kasta, hal mar ma wada sixi karno wax walba. Waxaa yeelay dalka muddo dheer ayuu burbursanaa. Dhaqan yaa develop garoobay, dhaqan xun yaa develop garoobay, oo qofka hadduusan waxba xadin, qofka hadduusan eex samaynin, inuu yahay qof doqon ah oo aan wanaagsanayn, ama qabiilkiisan aan wanaagsanayn, ama reerkiis iyo caruurtiis aan wanaagsanayn, yaa develop garoobay. Marka in la beddelo rabaa dhaqankaas oo dhaqan saalixa oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto, caalamkana aan kaga dayano kuwa naga horreeya siday u dhaqmaan, oo la beddelo dadka si u fakaraan. Dhaqangalka sharcigan waxa uu aasaas u noqon doonaa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudubto eedeymaha u yimaada hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha musuqmaasuqa. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa 10 dal ee u musuqmaasuq doona inay kaalinta koowaad ugu jirto. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.